aqoonyahanno iyo dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada maamulka koonfur galbeed Soomaaliyana waxay kulan isugu yimaadeen Muqdisho kasoo saareen warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray Haajir Cabdulqaadir Nuur. Shirweynahan oo ay isugu yimaadeen aqoonyahanno dhalinyaro iyo haween kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya ayaa looga dooday saddex qodob oo kala ahaa xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanada koonfur galbeed, siyaasadda qalafsan ee ka dhex xaloolsan maamulka koonfur galbeed, iyo doorka dhalinyarada loogu baahan yahay in ay ka qayb qaataan maamulka iyo xukuumadda cusub ee dowladda Soomaaliya. Waxaana inta uu shirku socday, martidii kulanka ka qaybgalay ayaa jeediyey qodobada ay ugu hadlayeen abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada koonfur galbeed ee galaafata nolosha dadka iyo dunida, iyo siyaasad xumada ka dhex xaloolsan maamulka hogaamiyo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa kuwan qaar ka mid ah martidii ka qaybgalay shirka oo arrimahaasi ka hadlaya. Maamul goboleed koonfur galbeed bay dhowleyba ka ekiin, xitaa milliga sii aaday wasaaradaha qaar sii ay jarta xaqiiqa ah wasaaradaha qaar xafiisan din lahayn hamalay deganyin. Waan wasiirkii iyo adwalkii qobada fadas idaa degantan hejilay u degay suun adeyn bay dhow taweys saas dartii manaha in la helo maamul goboleed bay dhow ku guuro gobolada kala dego, in la helo maamul gobol isbeddelkaas gobolada kala deero, maamulka hata ee madeerna meel raayi gobolada qaar deer awarta sidii suuntan Soomaaliland ka jarta. Laakiin qaasatan gobolkan koonfur galbeed waa meel eedeedan ka daran oo awartan saameyntay. Marka walaal faday mar walba anti lagu qayb qaada shaleedii ay taa abaar shaleedii ma ka kooban, laakiin walaalina iska darsamay saddex waxyaabood oo ku ducaysaday mar walba. Mee waa olkii, abaarti iyo olaad sadiid bana iska darsamay. Marka horta Ilaahay ayaa walwalba qorbusheene. Marka walaalina horta tan koowaad Ilaahay ku qaada abaarti. Wadamantii shirweynaha ayaa laga soo saaray warmurtiyad dhowr qodob ka kooban oo ay isku afgarteen aqoonyahanada iyo dhalinyaradii ka qaybgalay shirweynahaasi, waxaana saxaafadu aqriyay aqoonyahan Maxamed Nuur Cali Nuraani. Bayaankii maanta shirweynaha ay isugu yimaadeen dhalinyarada ee aqoonyahanada kasoo jeeda koonfur galbeed Soomaaliya, maanta taariikhdu ay tahay 4/20/2017, waxaa looga hadlayay xaaladaha abaareed, siyaasadeed, iyo mid doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin siyaasadda dalka. Kulanku wuxuu socday muddo ku dhow 1 saac iyo bar, waxaan dood dheer iyo falanqeyn kadib laga soo saaray 10 qodob. Shirweynaha waxay aada ugu doodeen xaaladda abaareed ee ka jirta maamulka koonfur galbeed, waxayna Ilaahay ugu baryeen inuu abaartii colaadda ka dulqaado iyo guud ahaan geyiga Soomaaliya meel kastoo abaari ka jirto ama dhibaato ay ku jirto. Dhalinyaradii aqoonyahanada kasoo qayb gashay kulanka waxay baaq u dirayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalka inay la soo gaaraan xaaladda bani aadanimo, maadaama ay xaaladda ay kasii darayso dhanka maamulka koonfur galbeed, isla markaasna maamulkii aan gacan weyn ka geysan inay hay-adaha samafalka iyo madaxda ugu sareysa dowladda ay la soo gaaraan gargaarka ugu mudan, sida uu waqtiga ugu macquulsan insha Allah. Waxay qireen kasoo qaybgalayaasha shirkan siyaasad xumada ka jirta maamulka koonfur galbeed in ay mas-uul ka tahay dhimashada xad-dhaafka ah ee maamulka koonfur galbeed shacabweynaha uu soo gaarayo, iyadoo maamulkana weli magaalada Muqdisho uu ku damaashaaday. Haajir Cabdulqaadir Nuur, warbixinta SBC magaalada Muqdisho.